badan oo aan dadku arkayn odhan mayno waxa meesha yaallaa waxa weeyaan qarannimadii oo la kufsanayo ayaan anigu arkaa sharcigu ummaddu lahayd oo la baabiinayo jariirada iyo waxaan aniga weygala weynta waxaanay samaynayaan waxaan leeyahay sharci darrada intan leeg maxamed siyaad baraan lagu hayn intuu iska tago xukunto u yeedho ilaa waan baaray si ay dhiidaan u geynay war si ay dhiidan maalinta wax ku gudbisee iyo maxkamadan aan cidba iyadoon loo yeelin hataa ilaa maanta waraaq umay geyin ummaddii ay ka xidheen meesha ciidan unbay u geeyeen waraaqihii waxay u geeyeen madbacadaha anigu waan soo akhriyay waxa weeyaan wax bani aadam ka xishoodo waa bedel bukaasiye idaamin iyaba dadka inta soo qabto feer la dhici jiray iminka halkii bay dawladda xabasiiyay ay ku dhowdahay in uu kalarka suuqaa ku soo qabsado waxaan socdaa wallahi waa wixii bukaasiye laga sheegi jiray iyo idaamin inaan afrikaan kale malaa samayn weli dawlad iyo bani aadamnimo iyo akhlaaqdii ummadday ka baxsan tahay waxaanuu samaynayaana wax loo dulqaadan kara maaha intuu iska xukunto ummaddaadana ay ka soo dareeriyeen meesha warqad uma ekeen warqad sharciya may odhan waxaasaa dembi leedihiin ciddaasa yaa dhegaystay yaa xukumay inanka xukumin waxamu xukumin maxkamadna anugu maar oo wasakh kale hadday cay ka xanaaqayaan annaga ku odhayne waa bil akhlaaq weeyaan wax islaama meesha ma joogaan waxa weeyaan war waxaan sidan ku socon mayso anigu waxaan leeyahay ummaddu ha ka tashato akhlaaqdii bani aadamnimada way ka baxeen dawladnimadiina way ka baxeen markaa cidda dadka mareernimada ku xukumayaan ma soconayso afar nin oo isku reeri ummad xukumi maayaan oo tartimi maayaan noqon maysa waa in la iska celiya baan anigu leeyahay oon loo dub loogu dul qaadan waxaanu waa adab darro way dhaaftay anigu waan ka baxaya waxaan leeyahay ummaddii hay waxaan ka fekeraa